aan isku dayno inaan culayska ka yareyno caalamka. Soddon sano ayaa gacantana la soo hayay oo daadahna la leeyahay. Maanta waxaan joognaa meesha aan socolahay. toban sano kadib ayaa waxa la iska weydiinayaa waxyaabihii ka qabsoomay qodobadii ka soo baxay shirweynihii koowaad ee waxbarashada ee dhacay 2013kii xilhayntii hore ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. shirweynaha waxbarashada qaranka oo ah kii labaad muddo toban sana ayaa maanta waxa uu si rasmiya kaga furmay magaalada muqdisho. muddo shan maalin ah ayuu socon doonaa. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka qayb galay furitaanka shirka oo geesta kale ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha waxbarashada, dowlad goboleedyada dalka, diblomaasiyiinta qaar ka mid ah waddamada saaxiibada dowladaha Soomaaliya, hay'adaha taageera waxbarashada dalka iyo martiraf kale. shirkan oo socon doona muddo shan maalin ah ayaa waxaa looga hadlayaa horumarinta adeega waxbarashada dalka, wax ka qabashada mashaakilka waxbarasho ee haysta dhalinta Soomaaliyeed, tayeynta waxbarashada iyada oo la dhisi doono ajenda qaran oo lagu hagayo waxbarashada waddanka. wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Nuuro Mustaf Guudo ayaa ugu horeyn waxa ay faahfaahin ka bixisay ajendayaasha muhiimka ah ee looga hadlayo shirka waxbarashada qaran muddada uu socdo. muhiimadda shirka uu leeyahayna waxa ay tahay mar labaad haddii aan ku celiyo in aan ururino aragtidiina. sababtaas awoodeeda waxaa la isugu keenay cid walba u saaxiib ah waxbarashada ay ugu horeeyaan wasiiradii hore ee waxbarashada dalkeena. waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada oo caqabad walba ay waxbarashadu leedahay maanta halkan soo gudbin doona ama sharxi kara fursadu marka ay siiso. waxaan si gaara u salaamayaa macalimiinta midowga macalimiinta, waxaan si gaara u salaamayaa midowga dugsiyada, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa utaamida ay u taagan yihiin in ay hagaan waxbarashadeeda. insha allah shirkan dhammaadkiisana waxa ka soo bixi doona waxa ay noqon doontaa waxa lagu dhisi doono ama lagu dhisi doono tiirka lagu dhisi doono waxbarashada caruurteena Soomaaliyeed. wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ka hadlay furitaanka shirkan. waxa aan gartay inaan u baahannahay heel si xaaladda waxbarashada dalkeenna aan wax uga bedelno. marka qayladhaan ayaan dirnay. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad tihiin intii qayladhaantaas ku soo baxday. kuwo kale oo tiro badan oo duruufaha aanay u suuragelin inay halkan noogu yimaadaan oo iyagana soo garab istaagay ayaa jira. ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isna ka hadlay shirweynaha ayaa sheegay in xukuumaddooda ay ka go'an tahay in dadka aanan haysanin fursadaha waxbarasho la gaarsiiyo. waxaan rabnaa inaan isla meel dhigno. qaran ahaan waxaynu rabnaa inaanu qaran dhisanno. waa qorshaha weyn ee inoo yaalla, qaran dimuqraadiya oo federaaliya oo dastuur inaanu dhisanno. ka maarmi maayo bulsho aqoon leh. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo furay shirweynaha ayaa sheegay in sanadaha soo socda dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqaaleysii doonto 10,000 oo macalimiin ah si sare loogu qaado adeega waxbarasho ee dalka. aagii dambe oo dowladdu ay naga soo burburaysana waxaan joognay mushaarka macalinka maalin iyo labo qoyska soo biilo oo aanan ku filnayn oo macalinka marku iskuulka ka yimaado shaqo kale galabtii gala ilmo guri wax ugu dhig kambani kale u shaqeeya maadaama dadka wax yaqaana ay ahaayeen inta ka bax noloshiisa u kaado iskuulkiina waa aaday kaban baaqan maalinna kaban baaqadin. qiimaha ay waxbarashadu u leedahayna dadka noocaas ay ku tahay qalbigooda ayaa gudan kara. wasaaradda waxaa laga rabaa macalinka in ay sidaa ka dhigto, in uu ku qanco macalinku u arko qof Soomaali ah oo wanaagsan ayuu soo saaruhaa wax ka weynna ma jiraan. materiaal lagu bedeli karo ma jiro, laakiin waxaasoo dhan waa ku soo noqonaya mar kale. waxay ka go'aan waa maskaxda, waa maanka, waay qofka maankiisa sida loo qaabeeyo iyo sida wax loogu sheego, waay maankana mar kasta wax loo sheegi karaa. intuu yar yahay uu soo koriyo waxba aad u qaado ogyahay, laakiin annaga waayeelka xataa wax waanu loo sheegi karaa, wax waanu la fahamsiin karaa. waxaan rabnaa marka ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa waxbarasho qaabaysan soo saarta nooca dadka aan rabnaay. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada waxbarasho ee dalka si loo badbaadiyo mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.